We really appreciate the donation from the President Ismail Omar Gele, the President of the Republic of Djibouti, to our people in Buulo Burto. It is a great day today because we are receiving this gift from him, and really it is the people in here need this gift. There is a couple of ministers came here today, and also the officials from the Amisom and the from Djibouti army, and really we want to appreciate again and again to our brothers in Djibouti, to our brothers in Amisom in general, and we are really grateful to them. This town, Buulo Burto, it was the town sieged by the enemy. And Amisom, with the help of the Somali National Army, escorted this food and broke the blockage. And it reached here this morning. And that is what is very important for the Amisom. It is the mandate of this of the Amisom to open the main supply routes of the of food, and in order to help those who are in need. Run ahaanti waxa aan keenay waxa weeyaan waa 250 tan waana gargaar binaadantinimo oo ka kooban bariis iyo sokor iyo saliid iyo daqiiq waxaana lagu talagalay ila 30 kun oo qof inay maaragtaanay muddo bil ah ay hayso waxaana loo qaybin doonaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka iyo magaalada Buulo Burto maanta oo arinta dhibaatooyinka ee wadanka ka jirta daraadeed gargaarkaas waxa aan leenahay wax weyn ayuu ka tari doonaa wax weyn buu ku soo biirin doonaa umada Soomaaliyeed